waxa magaalada Kismaayo tobar lagu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 43aad iyo guutada 16aad ee ciidanka kumandooska danab tobarkan oo socday muddo bil ah ayaa waxa bixinayay saraakiil ka socota dawladda UK oo inta badan tobarada noocaan oo kala ah siiya qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabad kooban oo loo qabtay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa waxa dardaaran ka jeediyay taliyaha qaybta 43 saddexaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaalna sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur taliyaha ayaa u mahad celiyay saraakiisha dawladda UK ee soo agaasintay aqoon kororsigaani wuxuuna saraakiishii loo soo gabagabeeyey kula dardaarmay in ay uga faa'iideeyaan saaxiibadooda kale ee ka midka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaa ku mahadsan raggii soo dadaalay ee macalimiinta ahaa ee qabtay aqoon kororsigan ama koorsadan gaaban ee bisha ah oo hormuudka ka yahay kabtanka garabkayga taagan ee ka socda waddanka UK iyo macallimiintiisa kale ee ku kaalinaya. Waxaa kale oo mahad iyo aan u soo jeedinayaa ammaanba kabtanka tiimka la shaqeeya danab ciidanka Ameerikaanka halka joogo oo isagana dhinaca kale ka taagan dadaalkii uu ka muujiyey iyo sidii u soo dhoweeyey macallimiintii iyo nimankii meesha martida ku ahaa in ay casharadooda bixiyaan ama ay shaqadan qabtaan, sababtoo ah hadduusan asagu soo dhoweyn lahayn oo uusan saldhig u ahaan lahayn mayna qabsoonteen. Isagana aada u mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan u malaynayaa maanta koorsadii oo bisha idiin socotay ayaa laidiin soo xiray. Waxaana filayaa inaad ka faa'iidaysateen wax fara badan oo aqoon kororsigan aad ka dhaxasheen, taas oo la rabo idinkulana dardaarmahayo inaynaa idinka uun isku koobine aad shaqooyinkii aad ka soo baxdeen ilaa saraakiil baatiin iyo saraakiil xigeen shaqo laga soo bixiyey oo ku jiray oo ciidan xukumahayay in aad u gudbisaan ciidankiina. Cilmiga markaad barato, cilmigu dooni ahaado cilmi manfac u leh waxa weeye dadkaaga, markuu adiga kusoo gaadhaad barata haddaadan gudbinin oodaysan sii dhaafinin oo dadkii kaa dambeeyey aadan u gudbinin, wuxuu kugu noqonayaa maalinka aakharo xujo waa lagu qabsanayaa, sababtoo ah adaa baratay adigana waxaa lagu talagalay inaad ku shaqeyso ood gudbiso oo dadkii aad ka soo tagtay eed bisha ka soo maqnayd aad u gudbiso markii aad ku laabato. Inta aada suubo weyda marka waxay noqonaysaa kitmaanulcilmi, xaasinimaa soo galayso, waad qarisay, waa wax lasku haysta. Markay aan la dhayeelsanin ragow saraakiiley, dhammaantiin ciidan baad xukunteen ka imaateen, fursad iyo jaanis baa laydin siiyey aad koorsadan aad wax kaga barataan, cilmi fara badan oo kala gedisan baad barateen. Ciidankii marka aad xukunteen, markaad ku laabataan, waa inaad gudbisaan ood wax u faa'iideysaan oo bisha waxaad baranaysay laydinka faa'iido. Laakiin adiguna haddaad meeshii buuggii isaga tuurto, ayagiina waxba aad u faa'iideynin, halkiin baa taagan tahay. Koorsadan koorsada ku xigta waxaa la rabaa in aad horay uga sii dhaqaaqdo meeshii hadda maanta ay kuu joogtay, inaad horay uga sii dhaqaaqdo. Waxaad ku samayn kartaa oo keli ah markii aad gudbiso oo ciidankaaga ula tagto oo ciidankaaga ku maamusho oo ciidankaaga ku hogaamiso. Cilmiga markii la barto, ninku hadduusan macallin ku noqonin oo uusan sii bixinin oo dadka sii barin, halkaasuu kaga baaba. Shirwa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.